walaalayaal waa ujeedeen dugsiga soo sidii loo burburiyey anigoo dhigahayo xataa maaragtay aan dhihii sheegin iyo caradii u soo daadiyey derbi laga jebiyey marka si degdeg waxaa la yidhi galabtaadna ayaad ka baxaysaa baa la yidhi oo si qasab ayaa laga saaray oo aan been ku sheegaynin si qasab ee laga saaray hata muddo lama seenin halka aynu ku sugannahay waa dugsiga imaamu nabowi dugsigan waa dugsi qur-aan waxaa lagu baraa ardayda qur-aanka kariimka waxaa xusid mudan in markaas dugsiga macalinka dhiga oo ah macalin cabdinaasir oo iminkada tan garabkayga midig taagan oo inoo sheegay in laga saaray goobtu ciyaalka wax ku barayey iyadoo weliba ay ku soo aaday xilli uu wax gacanta uusan ku haynin haddaba asbaabaha keenay in dugsiga markaasi goobta uu ciyaalka ku barayey qur-aanka laga saaro iyo sidoo kale hadda in uu haayo meel uu ciyaalka wax ku baro ayaa waxaan u kuugalnay inaan su-aalo ka weydiinno macalin cabdinaasir waa kan bal hal iyo laba aan ka weydiiyey bal macalin haye ugu horeyn bal waxaad faahfaahin inaga siisaa imaamu nabowi ku dhawaad 30 sano ayuu furan yahay waa dugsi la wada garanayo marka maxaa ciladoo keenay oo marka koowaad la idinkaga saaraya halkan inoo sheeg bal bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam dugsigan alimaamu nabowi ilaa waxaan dhigahayey muddo 30 sano ka badan ayaan dhigahayey arday badanna waxbaan ku baray hadda maanta buburkan waxaa keenay aniga meeshan boos kuma lahayn maaragtay qolyaha igu caawisay marka booskan in aan ku dhigo booskeena waa loo baahday hadda dadkii oo iska lahaa ayaa u baahday sidaas daraaddeed yaa dugsigiiyaan ku burburay ayaa laga bixiyey meel hadda aan dejiyena ma hayo maaragtay sababahaas ayaa jira walaalayaal waa ujeedeen dugsiga soo sidii loo burburiyey anigoo dhigahayo xataa maaragtay aan dhihii sheegin iyo caradii u soo daadiyey derbi laga jebiyey marka si degdeg waxaa la yidhi galabtaadna ayaad ka baxaysaa baa la yidhi oo si qasab ayaa laga saaray oo aan been ku sheegaynin si qasab ee laga saaray hata muddo lama seenin ilaa galabtaad ka baxaysaa baa la yidhi waad ujeedeen kitaabada iyo guud dugsiga burburkiisa iyo kulli maaragtay waa ujeedeen marka walaalayaal marka baarakallahu fiikum waxaan u baahannahay maaragtay gargaar oo degdegan u baahannahay haddaan walaalahay islaamka haddaa tihiin marka in marka diinta aada nagu caawisaan barashadeeda iyo baahinteeda iyo maaragtay iyo maxalka meesha lagu dhigi lahaa waya macalin marka maadaama ciladaas ay soo korortay waxaa igu maqaalaa in ardaydii aa wax soo bartay ardaydoodii aa wax sii baraysay wax badan ayaan dusa dhigahay ardadii aan waxbaray ardadoodii kale tii oo ay sii dhaleen cilmi ay dhaleen ayaa halkan ku barahayey marka dugsiga waxa weeye macnaha qadiim u ahaa dugsi weyn u ahaa anigana da-deyda waxa waaye waxaan kor u dhaafay 6 kor u dhaafay marka hadda muddadan hadda waqtigan hadda igu soo aadayna waxaad meel hadda aan dugsi u doono iyo meel ciyaalkan ugu dhiga waan la ahay hadda maadaama marka ciyaalka laga saaray dugsiga oo hadda ay kala maqan yihiin oo meel aad hadda diinta aad ku bixiso ama aad ku barta diinta islaamka ciyaalka aad leedahay marka ummad soomaaliyeed oo aad u tiro badan iyo ardaydii aa wax bartay oo dalka dibaddiisa jooga ayaa markaa ku daawan kara hadda ama ku daawanaya dhammaan inta islaam ah ee diinta jecel maxaad baaqo u jeedin lahayd oo aad ka codsan lahayd haa waxaan u jeedin lahaa islaamka walaalahay kuwa aan waxbaray iyo islaamka kaleba inay macnaha madrasadaas inay u caawiyaan macnaha dhul oo macnaha lagu wado lagu baahiyo maaragtay inaan u helo saasaan codsanayaa macalinka ayaa sidaad u wada jeedaan waxa uu codsanayaa dhul uu diinta ku bixiyo in uu markaa ka helo dhammaan ummadda islaamka ah maadaama uu ilaa in ka badan ama ku dhowaad 30 sano uu wax ku barayay halkan ardayda kala duwan ama diinta islaamka uu ku bixinayay diinta islaamka ayaa waxa ay tahay diin markaas aynu ku wada dhalalnay islamarkaana aynu ku wada noolnahay iyadoo markaa aan dhammaan tanada ay tahay midna lagu soo barbaariyey waxaana xusid mudan in macalin cabdinaasir uu haatan la-yahay meel markaa uu isagu ardayda wax ku baro iyadoona laga dhar sugaya dadka daawanaya gebigooda kuwa jooga dalka iyo kuwa daafaha caalamkaba ku sugan in ay markaasi soo caawiyaan isla markaana ay siiyaan ciddii bixin karta dhul bannaan ama goob markaasi uu wax ku baro ardayda in ay iyaguna markaa gargaar ama gurmad degdeg ah ay u soo fidiyaan